kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad nagala socotaan ku soo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyay ee caalamka. Halkani waa Dalmaa Axmediya. Wararka caalamka ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya wasiir ka tirsan Jubbaland oo ka badbaaday qarax miino oo lagu xiray gurigiisa, ismaamulka galmudug oo ka hadlay dagaalka ka socda Itoobiya. Waxaa kale oo aad maqli doontaan Maryam Qaasim oo ahayd wasiir hore oo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday culimada Soomaaliya, talana u soo jeedisay xaruntii taliska waqooyi ee ciidanka federaalka Itoobiya oo u gacan gashay maamulka Tigreega. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaal ba'an oo ka soconaya maamulka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaanu idinkugu haynaa warkeenna. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu waaweyn ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Wasiirka deegaanka iyo dalxiiska maamulka Jubbaland, Caydiid Saleeban Xaashi, ayaa ka badbaaday isku day dil kadib markii xalay fiidkii qarax miino loogu xiray gurigiisa. Weerarkaasi waxaa ku geeriyooday saddex ka tirsan ciidamada ilaalada u ahaa wasiirka. Wasiir Caydiid oo la hadlay idaacadda VOA ayaa sheegay inuu caafimaad qaba, haatan isla markaasina aysan jirin wax dhib ah oo isaga kasoo gaaray weerarkaasi. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa bay wuxuu dhaceen markaa wuxuu dhacayeena anigu qolka chiefkan ku jiray oo markaasaan rabay inaan seexo anigu oo qolkii jandarawadii ku taagan oo rabay inaan furo baa qarab ku dhacay. Wiilasha qarabku ku dhacayna qol bay wada joogeen. Markii aan banaanka usoo baxay oo aan arrintii qolkiiyma banaanka usoo baxay waxaan siri bal fiiri nin kale banaanka joogay baan war maxaa dhacay markaas igu yiri qolkii wiilasha ku jireen baa la qarxiyey. Marka qolku irid banaan buu ahaado, qolka sida dukaamada oo kale loo diyaariyey buu ahaado irid banaan kale irid ku leh dariishad banaanka aana leh, laakiin guriga inta kale dhex ka dhis buu ahaa. Dariishadii marka banaanka loo saaray miino, miinadaasaa lagu qarxiyey saddexdaa nin, sidaasay ku dhinteen. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun baan leenahay. Ilaahay naxariistiisi janno ha siiyo dadkii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna tacsiir aanu dirayna sawiriyeyma ilaahay inuu ka siiyo. Saddexdaa nin, laba wiil walaalay ahaayeen oo wiil nin yaroo dhalinyaro ah oo daxaafada iska jooga uu ahaa, ninna wuxuu ahaa wiil securitygeyga oo amniga ah oo aniga ila shaqeynayay. Ninka kalena degan bay ahaayeen. Saddexaas ayaa dhacday. Kiiba saddexdayba waa geeriyoodeen. Aawa hadda dhagaxay saaran yihiin berisi wax un baan duugaynaa insha allah. Marka sidaas weeyaane sida uu ku dhacay. Laba nin askar bay ahaayeen, ninna wuxuu ahaa nin dhalin. Khasaaraha ka dhashay dhimashada saddexda nin ah weeye wax kaloo dhibaataan ma gee. Gurigii dee ku dhacay meeshu qaraxa la saaray daaqada ahayd guriga wax yar waxbaa ka jabay aan weynayn oo intii dee miinadu ka baxday, miinadu intay ka baxday qiyaasta oo kale abaa ka dalooshabay wax kaloo khasaare ahay ma dhalin. Walaa jaama bana garanay wuxuu qalab ujeedada bartilmaameedku dee wuxuu ahaa waxa ay sameeyeen meesha ay qarxiyeen bay u socdeen. Ujeedadu dee kolley waxay ahayd dadka guriga ku jira inay dhibaato u geystaan oo ay dilaan baa qorshahoodu ahaa. Wax howlgal ah ama dad loo soo qabtay weerarkan dowladdu ay sameysay ma jiraan? Ciidamada amniga markiiba way soo gudmadeen oo waa yimaadeen, eeriyadii oo dhanna way xireen. Aniga markaa meeshii wax yar kadib waa laga soo kaxiyey guriga oo dhaktar baa la ii soo xoyay dhiigaga iyo in wax laga cabiro sonkorta iyo marka hadda wixii howlgalka ciidamadu ku qabteen kama warqo. Dhaawac ama maqabo dhaawac amu maqabo dee dhib way soo gaaray oo raggaygii baa ku dhintay oo dhibaatada degeerida saddexdaa nina wax weyn oo dhibaato weyn. Laakiin aniga nafsad ahaan dhibaato ma qabo, jirkana waxay kagama dhicin, maskaxdana wax kama qabee, waa miyi qabaa waa roon. Qodobka labaad ee barnaamijkeena haddaanu fiirino wasiir hore oo ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu magacaabo Maryam Qaasim ayaa weerar ku qaaday culimada Soomaaliyeed. Wasiirkii hore ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Soomaaliya, Maryam Qaasim, ayaa sheegtay in culimada Soomaaliyeed ay aad u dayaceen doorkoodii shariifka ahaa ee dalka Soomaaliya uga baahnaa. Maryam Qaasim waxay sheegtay in culimada Soomaaliya aysan markaasi dhagahooda qabanin qaladaadka iyo gabooda falada dalka ka dhaca, balse markii gabar qalad ka dhaco ay iyaga afka furtaan. Maryam Qaasim ayaa difaacaysay haweenka, waxayna sheegtay in culimada haatan aan looga fadhinin in ay gabdhaha markaasi caro kala dul dhacaan. Waxyaalaha ay ku dhaleecaysay culimada Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa sidii ay uga gaabsadeen markii ay dowladda madaxweyne Farmaajo Itoobiya ugu gacangelisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ah muwaadin Soomaaliyeed Itoobiyana ay markaasi cadow u arkaysay.
xilligaas ayaa wasiirad maryan waxay ka mid ahayd golihii wasiirada ee qayr hogaaminayay, kuwaasi oo kulan ay isugu yimaadeen ka shaaciyey in qalbi dhagax iyo ururka uu ka tirsan yahay ee ONLF ay yihiin kuwo argagixiso ah. Tallaabadaasna ay ilaa hadda markaasi aysan ka laabanin dowladda madaxweyne Farmaajo. Maryam Qaasim ayaa waxay sheegtay in maalinkaasi shakhsiyan Ilaahay waafajiyey tawfiiqda oo ay ka mid ahayd wasiiro tiro yar oo diiday in xukuumaddii ay ka tirsanaayeen la qaataan mowqifkii ahaa in qalbi dhagax iyo ONLF ay argagixiso yihiin. Hadalka haatan ka soo yeeray wasiiradda Maryam Qaasim ayaa ku socday culimada Soomaaliyeed, waxaana uu ku soo aadayaa xilli maalin ka hor Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah hay-adda culimada Soomaaliyeed uu gudoomiye Xaliima Yarey ugu yeeray inay ka toobad keento hadal ay ka tiray goob fagaare ah. Xaliima Yarey ayaa iyadoo mar ay hadlaysay ama khudbad jeedinaysay waxay sheegtay in xaawo iyo aadan iskusi Alle u abuuray oo aan xaawo laga abuurin feerta aadan, balse saacado kadib ayay shaacisay inay ka toobad keentay. Maryam Qaasim ayaa qabta haatan in doorka culimadu uu ku egyahay oo keliya tifaftirka qaladaadka ka dhacaya haweenka, balse aanay culimada arkaynin qaladaadka iyo gaboodfalada ka dhacaya dowladda ama xoogaga kale ee raggu u badan yihiin ee dalka ka jira. Marka la eego hadallada haatan ee ka soo baxaya, Maryam Qaasim ayaa waxay ku sheegtay in hay-adaha culimada Soomaaliyeed ay ku milmeen xafiisyada ugu sarreeya dalka. Horta Soomaaliya wax badan oo dhibaatoha ka socdo oo marka diinta lagu fiiriyana kabaa'ir ah, kabaa'ir dunubtu waa weyn ah ka socdo, oo kaba culusba inay gabar madaxweyne noqoto inay noqon weysa arrimo ka culusba Soomaaliya ka socdo. Corruptionka iyo laaluushka oo nabiga uu yiri araashi walmurtashi xadiidkii ah, laaluushka ka socdo, musuqmaasuqa, balaayada ka socota Soomaaliya weli wax ka hadlaya ma arkin. Micnaha waxaan ka wadaa waxaa ka dhaca waxyaaba waaweynaa ka dhaca. Sheekada un dumar ma qusaysaa? Qof kasta wuu soo istaagi. Waxaan rabaa xamdiyey beri dhoweyd waxaa lagu dheganaa wasiiradda haweenka oo sex offense bilkii loogu dheganaa. Waxaan arkay shuyuuq waaweyn oo masaajidda ka hadleen. Aniga xataa ma difaacay xeerkii isaga ahaa, laakiin xeerka gola wasiirre soo maray, aqlabiyad gacan loogu taagay, garyaqaankii dowladda soo maray, prime minister soo maray, miyayna ahayn arrintaas mas-uuliyad wadareed mise hal gabar baa mas-uulka? Hadduuba qaldana marka xafiiska prime ministerka la keenay iyo garyaqaanka guud, maya baalkan waa qalad celiya, maya waxaa loo soo gudbiyey golihii wasiirrada waa la dooday, aqlabiyad baa lagu ansaxay, intaasoo dhanba dembi ma leh. Hal gabar da miskiin baa miska la fuula leh, waad aragtay gabadha wixii loo geystay iyo dhibaatadii loo geystay. Marka waxaan rabaa culimmadu inay Ilaahay ka cabsadaan. Waxay ahayd inay dhahaan ma golo wasiiruu ka soo baxay bahalkan aqlabiyad oo prime minister fadhiyaha dibin loogu laabto oo la dhaho dadkii ansixiyey aawe. Marka ayadaa la ceerceersanaya. Horta culimmada waxaan ka codsanayaa hadday maqlaan, anigu bini aadan ah, waan qaldami karaa, malaa'ig ma ihi, awliya ma ihi, caalim ma ihi, laakiin waxaan arkaa markay dumar noqoto waa lagu miisaa arrinta. Dunuubta kale waaweyn markay dhacaysa lagama hadlo. Arrintaanaba ka mid a dhowri labaatan wasiira gacan taagta xafiis prime minister uu ka baxay, warqad baa lagu lifaaqay baarlamaanka loo diray, hal gabaraa la ceersanayaa. Waxaana ay ku waanisay culimada Soomaaliyeed in ay qaladaadka ragga markaasi qabtaan oo dumarka uun aan diiradda la saarin. Waa hagaag. Haatanna aynu fiirino dhacdooyinka kala duwan ee ka soo baxaya dagaalada ka socda waddanka Itoobiya. Ismaamulka Galmudug ayaa ka hadlay dagaalada ka soconaya waddanka Itoobiya. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, sidoo kalena ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreega. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in Tigreegu uu wajahayo ciqaab daran oo la mid ah midii horay uu maamulkaasi xasuuqa iyo barakicinta ugu geystay geeska Afrika, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Wasiir Fiqi oo ka hadlaya arrinta Itoobiya ayaa sheegay in Tigreega waagii xukunka ay haysteen ay markaasi ciqaab daran u geysteen dadka ku nool koonfurta Soomaaliya. Mudane Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo ku taageeray howlgalka uu Abi Axmed kula dagaalamaya maamulka Tigreega, waxaana la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay uu kasii darayo dagaalada ka socda dalka Itoobiya ee u dhexeeya maamulka Tigreega iyo dowladda Itoobiya.
xildhibaan fiqi ayaa sheegay in maamulka galmudug ay bogaadinayaan gumaadka iyo dhibaatada ku socota madaxda Tigreega, waxaana uu tilmaamay in dhibaatada maanta ku dhacaysa hoggaanka TPLF ee Tigreega ay tahay dambiyo ay horay u geysteen iyo cuqubo markaasi ka raacday dhibaatooyinkii ay Bariga Afrika ka geysteen intii u dhaxaysay sanadihii 2007 ilaa 2008. Fiqi ayaa yiri Tigreega TPLF madaafiicdooda iyo gabaadfalladooda waxa uu kala gaaray geeska Afrika geeska geesa, iyagoo markaasi si gaara u xasuuqay dadkii ku noolaa bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya kana geystay xasuuqyo iyo gabaadfallo markaasi aan loo meeldayin. Waxay burburiyeen magaalooyin camiran, waxayna barakiciyeen malaayiin dad shacab Soomaaliyeed ah, ayaa uu yiri Fiqi. Xildhibaan Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ahna wasiir ka tirsan galmudug ayaa sheegay in Tigreega ay wajahayaan markaasi cuqubo ka dhalatay waxyaalihii ay horay u geysteen, haatana gurigoodu iyagu u gubanayo. Waxa kale oo uu yiri waxaa ila haboon in dadka Soomaaliyeed ay soo dhaweeyaan howlgalka ciidan ee lagu baxsanayo madaxdii iyo ciidamadii Tigreega TPLF ee dembiyada dagaal ka geystay Soomaaliya 20-kii sano ee ugu dambeysay, dadka Soomaaliyeedna sida weyn u xasuuqay sanadii 2007. Hadalka uu jeediyay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda galmudug ayaa ku soo aadaya xilli uu xawli ku socdo dagaalka u dhexeeya federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreega, taasi oo keentay in kumanaan kun oo qof ay ka barakacaan gobolkaasi Tigreega iyaga oo u sii qaxaya waddanka Suudaan. Qiyaastii dad ka badan 7,500 oo Itoobiyaan ah ayaa ilaa hadda la xaqiijiyay in ay u gudbeen ama ay ka tallaabeen xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan, iyagoo ku sii qulqulaya dalka Suudaan. Suudaan ayaa dhankeeda kaalmo weydiisatay caalamka xilli qaxooti aad u fara badan ay galeen waddankeeda. Waxaa kale oo la rumaysan yahay in boqolaal qof ay ku nafwaayeen dagaalkaasi ka soconaya maamulka Tigreega, inkasta oo ay adag tahay in la xaqiijiyo khasaaraha dagaalkaasi maadaama uu hawada ka maqan yahay isgaarsiinta iyo internetka gobolkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa iyaduna ah waxay madaafiic iyo sawaare ku garaacaysaa magaalada caasimada ah ee Mekele sababa la xiriira maamulka Tigreega oo ka takhalusay xaruntii militariga Itoobiya ay ku lahaayeen gobolka Tigreega. Dhanka kale, xilli uu dagaalka Tigreega iyo Itoobiya uu aad u socdo ayaa labada dhinac waxa ay iska halaayeen boqolaal askar ah, waxaana jirta cabsi laga qabo in dagaalka uu ku faafo goobo hor leh isla markaasina khasaaruhu uu baaho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa ka biyadiiday codsi ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Tigreega Debretsion Gebre Michael, waxaana la sheegay in madaxweynaha Tigreega uu dalbanayo in wadahadal lagu dhameeyo xiisadda gobolka ka aloosan. Abi Ahmed ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in aysan jiri doonin wax wada hadal ah inta sharciga iyo kala dambeynta laga soo celinayo gobolka Tigray. Ra-iisul wasaare Abi Ahmed ayaa sheegay in howlgalka ka socda gobolka Tigray uu haatan u socdo sidii loogu talagalay, wuxuuna sheegay in ciidamada ay ku dadaalayaan sidii gobolkaasi loogu soo celin lahaa xasiloonida iyo kala dambeynta. Qaramada midoobay ayaa sheegtay in Tigreegu ay markaasi haystaan ciidan aad u adag, isla markaasina aysan markaasi fiicnayn in uu sii ballaarto, isla markaasina ay qaadaan cuqdad ku saabsan in la isirtirayo dadka markaasi ku abtirsada Tigreega ee gobolkaasi degan, waxaana ay ku baaqday in si degdeg ah loo xaliyo dagaalada ka socda xuduudka u dhexeeya gobolka Amxaarada iyo maamulka Tigreega. Waa hagaag, waa inaga intaas wararkii aad kala socoteen Dalma Ahmediya.